xafiiska xeer ilaalinta guud ee istanbul ayaa si rasmiya u gudbiyey dacwad ka dhan ah maxamed xasan sheekh maxamuud oo ah wiil uu dhala madaxweynaha dowladda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud maxamed ayaa lagu soo eedeeyay dacwadda ah inuu geystay dhimasho dayacaad ku timid balse xeer ilaalinta istanbul ayaa codsatay in maxamed xasan lagu xukumo lix sano oo xarig ah maadaama uu ka baxsaday halkii uu dhibka ku geystay hayeeshee sida laga soo xigtay baaritaanada xeer ilaalinta ayaa sheegaysa in dhaawaca sababay dhimashada yunis ay ahayd mid uu si toos ah ugu lug leeyahay wiilka uu dhalay madaxweynaha soomaaliya kadib markii uu ku dhuftay gaariga dacwadda uu gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta turkiga ayaa ka kooban laba bog islamarkaasina waxa ay u gudbiyeen maxkamada dembiyada ee darajada koowaad ee dalkaasi balse warbixin ay dhowaan soo saareen kooxo khubaro ah oo eegaya muuqaalada shilka ayaa sheegaya in wiilka madaxweynaha uu lahaa qaladka sababtoo ah ma uusan qaban bareega gaariga markii ay muhiim ahayd in uu sameeyo sidaasi wiilka madaxweynaha soomaaliya ayaa soddonkii bisha nofembar ee sanadkani bartamaha magaalada istanbul gaari ku jiirsiiyey mootoolo lagu magacaabo yunis kaasi oo markii dambe u geeriyooday dhaawicii kasoo gaaray shilkaasi bushr cali nadiir kani waa premier waled lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale premier waled